مناسبات بلادان و لغو سوكي بقبيني مشروع هوقاني النباد و هايد دا كير مدى صدح صناع اي كوة دي لباتن تولو و هوسي مادة دقمة دا عرقابو اي مانتا كوقب صمي هول كشرارك اي هو تيل سناق مقالة دا عرقابو وعنا مناسبات دا سي كسو قيب غالي قدوميها قوبل كسناق ماير كد دقمة دا عرقابو مدح دا حفيز كا هايد دا كير قوبل كسناق قدية دا تولوين كمشروع عاسي كفاي دي ستي ستويال حلدبانو يمرت شرفاتو تربضن وعنا قرن بمناسبة سكا اللي حسن عبد الشري مختار عمر مومن وكوها اللي أفكا هايدا كيرو كور رمي قوليه مشروع عني هقاني النبادو كود طلاب صدي حلقو سيستان لبا قدب ومهيمة مدو حوية إن مشروع أين سوق بقبينو أين صدح ليستانين مشروع كسو دا شغيريني ما أنت لصوح رمضح الدولة دا يأيليكو تولوين كي يمسيو دا شرا ينو صوح حرنو مشروع عني حكا السعودي لباتن مقالو أمي تولو قول كا دقمد عيري كابا حيابا ugu muhiimsan mashruucyada kale kaga doonaa hay'ad waa mashruucay bulshada hoggaaminaysay mashruuc dusha laga keenay maaha baahiyaha la qabtay waa baahiyihii ay tuulooyinku soo qorteen waxa kale mashruucnu sameeyay waa markii ugu horeeyay sideed xildhibaano xildhibaanada deegaanka ka mid ah ay soo maraan dhamaan laba tan ka tuulo kulli mashruuc wax badan baa lagu xusuusan doonaa hadii la haydha maayarka degmada ceergaba ismaaciil xaji nuur oo isaguna munaasabada iska hadlay ayaa isaguna dhinaciisa halkaas ka cadeeyay waxtarka mashruucan iyo sida wanaagsan ee bulshada degmada ceergaba uga faa'iideysteen ba mashruucan hoggaaniye nabad ujeedada laga lahaa wuxuu ahaa inay isku xidhmaan degmada tuulooyinka gobolka dhammaan maamulkeena iyo shacabkeena maadaama intaas fushay in kaloo ka sii badanna care international way qabatay sida ogtihiin wax badan bay gobolkan ka qabatay waxna suura geliyay runtii annagoo isku xiran keer maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda keer ee degan maanta magaalada madaxda gobolka sanad waa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaan cabdi cabdullaah nuur iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba hay'adda keer ku bogaadiyay mashaariicda wax ku oolka ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee gobolka sanad maxay tahay mashruuca hoggaaniye nabad sheegayaa in aanu wax badan ka baranay kana faa'iidnay waayo waxaan horta markii ugu horeysay aanu ka faa'iidnay xidhiidhkii maayirka iyo gudida mashruucani wuxuu ka shaqeynayay labaatan tuulo oo hoos yimaada degmada ceergaabo muddo saddex sano ah waxqabad ballaadhan oo la dareemay ayaa mashruucaasi uu fuliyey oo qabtay waxaa ka mid ahaa guryo bulsho berkedo goobo waxbarasho mishiino dhulka qaarkii la geeyey soolarro wax biyaha soo saara ama magaalooyinka lagu shito wadooyin ama dhaamam baahidooda aad markii hore u badnay gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi jaamac falay oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna hay'adda keer uga mahad celiyay mashaariicda dhinaca horumarka ay ka hirgelinayso guud ahaanba gobolka sanaag waxaa runtii aad iyo aad aan maragtay ugu mahad celinayaa hay'adda keer international oo mashruucan bixisay meelaha aan marayay ee aan kulliba kormeerayay wax badan bay ka qabteen kuwan iyo kuwa kale intii aan maray waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adda ingiriiska ee UK Aid oo mashruucan iyaduna soo bixisay halka kan waxaa laga sheegay faa'iidooyin fara badan oo ka faa'iideen baa halkan ka sheegtay DIT community-ga ama dadweynaha labaatanka magaalo jooga war midnimo wax laga helaa bulshooyin midnimo wax laga helaa isku duubni baa wax laga helaa ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi jaamac falay waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay'adda keer ee gobolka sanaag iyo hay'adda keerba waa maxamuud maxamed xasan saraaf tv ga qaranka somaliland ceergaabo